way hadda maanta waxaanu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo koobi doona waxyaalaha aanu ka hadli doono waxa kamid ah nimankii hugantaa ee garacad kala soo dogay saaniyad huba ee halka ay ku wajahayeen ugu horeen horta ragan aad arkaysaan maalmo dhaweeyd halkii dagaalku ka dhacay bay ku sugan yihiin taasna waxa loo leeyahay waa gobnimada lagu yaqiinay reer Soomaaliland ninkan hadalka uu ka dhawaajiyay ah dhammaan reer Soomaaliland ee wadankii difaacitaan weeyaan waa sax in aad wadanka in la difaaco waa mid waajib nagu ah taa marka halkaas aan kaga tago dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay waa in bariga jamhuuriyadda Soomaaliland ee sida xaq darrada loogu soo duulay ee laga shaqeynayo 12 sano sida Soomaaliland loo burburin lahaa halka laga burburinayo ugu horeysana ay noqoto bariga Soomaaliland in aad ka hortagtaan aad dalkiina difaacataan aad ciidankiina qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee aad garab siisaan haddaba meesha la yiraahdo garacad ee ku taala maamul goboleedkan Soomaalida ee Puntland nimankii hugantay ahaa ee daaroodiisii kusku soo aruursaday waxay lacag isku dardaraanba halkaa bay kala soo degeen hub hubka ay kala soo degeen waxaa ka mid ah qoryaha la yiraahdo Samsuukarka ee meelaha fogfog wax ka toogta oo waxaynu ognahay in halka hubka ay kala soo degeen loo qaybinayo nimankaysa soo aruursaday ay ka yimid kilinka shanaad ay ka yimid meesha la yiraahdo Jubbaland ee Soomaaliya oo weliba Itoobiya ay soo mareen ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin buu hoodle ayaynu ognahay in loo qaybinayo haddaba maxaa la gudboon dhammaan reer Soomaaliland annaga duulaan kumannihi dadka degan bariga gobolka Soolo waa dad Soomaaliland deesara laakiin wata kayaga waxaanu rabnaa inaan ka ciribtirno dadka hugunta ah ee magaca daarood hugan ee isku soo aruursaday rabana inay Soomaaliland ay burburiyaan ee kark arrinkaasna ay ka shaqeynayeen muddo 12 sano iyo wax ka badan haddaba reer Soomaaliland ayaga isku muuqda hubka laga soo dejiyay garacad waxaa waad ogaataan reer ka maqan ee hugunta ku aftirsada ama daaroodka ku aftirsada ma jiro dhammaantood way u wada dhammaayeen lacagaha hubka la soo siistay annagana waxaad moodaa haddaynu nahay reer Soomaaliland weliba dadka qaar in ay jaanisyadan Soomaaliland weerarka lagu soo qaaday inay ka faa'iidaystaan war Soomaaliland ciddii nacab madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa shaqsi wuu iska tegi doonaa maalintiisa markay noqoto laakiin wadankan iyo dadkan tegi maayaan oo waxaynu ognahay maleeshiyaadkii ugu badnaa ee nimankan hugunta ah ee hugan magaca daarood in ay buuhoodi ku sugan yihiin oo waxaynu ognahay garacad waxaan ka soo degay hubka ah in ayaga loo qaybinayo ee waxaynu ognahay in saddex wajahadood ay rabaan inay weerar kaga soo qaadaan Soomaaliland waxaa soo dhan anagoo og ee dadka qaarna ay og yihiin reer Soomaaliland ee wadanka jooga in annaga isku muuqmuuqno waa laga fiican yahay annaga haddaynu isku muuqmuuqanayno wadanka markaynu xoreyno qaybo ka mid ah imika duulaan lagu yahay haddaynu doonno annaga isku muuqmuuqanno hadda laakiinse wadankii oo cadowgii wadanka Soomaaliland ku ahaa inuu burburiyo doonayay ahaana cadowga Soomaaliland haddaa maanta idinka isku muuqmuuqataan waa mid subxaana allah igraalloo haddaba waxaan leeyahay Soomaaliland weerar sal ballaaran baa la rabaa in lagu soo qaado laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland nin kasto gaashaan qaad ah ee hal naaskeeda gaara in dalkan uu difaacdo dalkan muusow kaliya ahna madaxweynaha qaranka mas-uul kaba aha shacabka Soomaaliland baa mas-uul ka ah
مواطن نمدنا وحوير قفكو إن تاكا كمد أهواتن كالدي الوسو دروونو دفاعا نمان باك إسماعيل كيمد الربين سومالي لان بربريان وار نمان باك كيمد معمول قبلات كالصومالي دا الربين سومالي لان بربريان وار رد باك كيمد إتوبيا الربين سومالي لان بربريان لكن دادك سومالا ديسركا وحاصو دان أمم موغضو داد بان أركا يلاها عدوغا سومالينا بينو لصفانينا ووحل لياب ووحل ولينا هو ميت سبحان الله قران كمان تاوحو ويا لا دفاعيس مركا لغا تقعيدك يا قرانكا إنما إياها بلبا إن أدفاع دان وطنكا ورماتا رأيك كسومالا ديسر كأه إبرق قبل كسول دقن إنه أقنها إن سومالا عدنا بقى أنا كرهين حنون بالغو بيري عدة كبير تنوينو قران إنا وعدة سومالا عدو كوا أو وحينو أقنهي هوغنتي إيا نماك إسباهيستي دارو ديزم كسخوباهيستي إن أي ربان هرقيس إن أي كب اللابان وانا نيشيغي ومد مد بيني فاسين لاس عالم حلوك عيي وحلوك عياد دي هبل مويان ياد دي هبل مويان هرقيسنا وحال الربا نمك هالطور كأه امنع كله السومال اللان ان هالكاد لوره اما هبين هالنقطه اما الدرار هالنقطه دو دينا الله يراد عيد الدشالة قرام ماي حكومة انو كربنا اي شعب كرسيدا كعذورة وبلابان وحن هالكن فريا إذا كنا بتسوقي ده سومالي لان إذا إلقاركو هيان عاصمة جمهورية سومالي لان كنو المليان ينكبضا للربانة إن الشعب كهالكا كعضون لغا قصم ايو دات ما يعقول سومالي لان هالكا للربين اللي قدرو عدة أشقين يسهوك انتنه وحويا ودات قد شي سومالي لان لكن هنقولي وضع وحيرو لنا عيدك أمنك وإن أي عاصمة دا أي إلى لقاري كهيان ورورين تودا أي بضيان وروتا كان دولان بالويه إنا وحفانتان رسو مالان اسكوطايا إذكو اسكو مغموطانينا وروتا كان والبربورين يا حدانا للدفاعين رقي شر الدفاعين ويتشوغان ورأنك نقد دايا استيشيت كان نجد يا وحن أت أمضي نجها تقصوا إنسان إذا عضها الله صور فديستان إنسان وروتة كان إني ندفع عنه يمد مدي سينو كتل إنه ومت وقت نقول أمريكا عدو كسبان له كسر دولي إنه إرنه إنه عقته مرنه أمريكا النجها دينه دونه سياسة إنه سكوك قبصن بلو في السدادة أمريكا وحاله يا رجل سبان له وحاتي ضد حريرة تعال نظام كي الدولة نماه لكن سدلكو إنا الدفاع دان ومتأد كل قصبنتهن